داوده كسر و شانل كيني سبورتيغا فضلا سيادو هشو معلوماتك قدام بيع عيارها سبسكرايب سار شانل كيني قام بلعك نفرو سيادو نغطو خوفك اوهو رأيه لا مغالا دين عصب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ماني وعن أغرس صاحب يال ملك سدوني ذكا جوكتان مانتا يو عياره ورحي سبدا با نوس سعودة وانو كاليبسيين إنا عياره دعاي إيجا ولم ورحي سبدا با نوس سعودة أو ساري يونايتد وينو كاروي ذي كوحدي سدحات وقلكو وضفوتا لما ذي عيارة أغوهرية بريمير ليغو نبانينا الله يايو مانج سروحا نبا يسا ولفسو ولبا بوكبا ولو كعصية حتى دل با لوغو حنشبي إيا غضب بكلا أيانو كسو غادة دونا مانتا عيارة وغيبك يهي وار بارشلون مصيبة haysata hatta Usman qabarkii dambeeli waa dhaawacmay warkaas oo dhaawac baad dilaya mashaqaysta ka iyo xaaladda Neymar Barcelona waxaa ka dulbooda Juventus oo Ronaldo iyo Neymar way iska garab ciyaari kareen sanad ciyaareedkan iyo qodobba kale ayaa uu soo qaadan doonaa oo maanta ciyaaraha iyo warbixinada iyo kala iibsiga ku saabsanba oo soo qaadan doonaba waxaan soo gudbinta barnaamijkeena kor ku qayb qaadanaya hoyga sport iyo fashion ka Somali sport oo Muqdisho ku yaala warbixin uu halkaas ka imaamata aqyaaray warkii oo faahfaahsan saaxiibada channel ku cusub tahayna niyo fadlan subscribe ku nagu caawi oo noo subscribe garee channel kina hadda awoodi kartid nagu si imaamadi kartaa share iyo like guuna war yahay markaas imaamadaada garab kaluma haysa karayo war maalin wanaagsan baan idin leeyahay qiyaaray ashiyaadin al-humra hay waa lagu dhagayoo mucaaradka waxaan isiri moogtahay adigu waan macnuhu inkasta intaan xali warkii 12 ka saqday habeen nima aan soo gelinay macnuhu hadii ciyaarta manchester ay badan lahayd waan soo gelin lahaa hadii laga badin lahaa waan soo gelin lahaa laakiin waxaan isiri bareejo عندنا متغانا لبعض إن معارضة هالنقضان إنك استحقا معارضة سقفر حيان هادنا حماسة حساب بضم الله بان السريعة مركا ووطن أنو ووطن إن عكلا غبتيو مركا حالي مانشستر والعلي معارضك إذا حتى وكفر حسيم يقولين يس هل يقولوا يقولين نبرين الله هيا يوم مانشستر حالي واحد برجر داف ويسكح ذو ولفيس مانشستر واحد نبتي ولفيس بعد نبتيو ولفيس مانشستر وشاك أديك ولفيس وان لوان نبضن تاعي ويلشانونه أنو أنا قال شال بان محمد الله ولفيس غتر ويان سكجرة Wolves baan gool looga hor mariyo Martial ayaa gool ku dhaliyay laakiin ciyaartoga darbada culus ee kooxda Wolves ee Ruben Navas ayaa bananaanku darbad ka garaacayo boom ku siiya goolka iska dhaaf digaay hadii digaaya loo hadii la safi lahaa ma aanu qaban karin goolka kaayo laakiin Martial waxa lagu kacsanyaa Pogba oo qasaariyay xaalir gooraha inkastoo goolka haddana VAR lagu fiiriyo war yahay Wolves waxay tiri war VAR maxaan daba dhigay ee ugu dhudhaatay isbuucii dhawaa gool ay ku gubadin kariyeen baa laga diid VAR ka diidayo war ma haddana goolkan banaan ka dhalimad VAR u fiirinaysa bay yiraahdeen ugu dambeyn gool baa la yiri laakiin Pogba ayaa rigoorii guusha qasaariyo isagu ayaana keysay walow ay isagu iyo maxaal yiraahda ninka yiraahdo Rashford isqabteeno Rashford baa ku yiri war yahay Pogba miyadan ogeyn isbuucii horinaan dhaliyo geedana kaga cunad badan ma diidibt way ku murmeen labada mar dambeena ninkan baa qaatay rigoor mar haday ka gasho ma fiicnaa xaalay manchester waa lagu dhagayo gool iyo gool bay gashay mucaaradku way iska dabaaldegeen waxay ku leeyeen yes waa ku fiican tahay barajo xataa ha galan waa okay bay ku leeyeen arsenal iyo kaliya kooxda kubada cagta liverpool unba ah labada kooxood ee wada badiyay dhamaan ciyaarahooda ugu horeeyay xilli ciyaareedkan premier league ah waxaan ay kooxda Wolves noqotay kooxdii ugu horeysay oo guuldara ka badbaada saddex jeer oo Manchester ay xiriir ahay gool kaga hormartay Premier League waxa uu leeyahay dhamaan saddexdii ciyaar la soo dhaaf Premier League labadan kooxood ciyaareen Manchester baa gool ka hormaraysay markaas Wolves way diidaysay laga badi ka war markaa kooxdan waa koox mushkil ah waxay noqotay Wolves kooxdii ugu horeysay oo ka daba timaada Manchester iyo xilli Manchester ay gool ku horeysa saddex ciyaarood Premier League haddana diida in laga badiyo gool daray soo gaarto marba Manchester gool ay ku hormartaa Wolves waa diideysay laga badiyo ugu leeyahay saddex ciyaar la soo dhaafay oo ay kuwa kan u la ciyaaraan waliba Pogba ayaa afar rigoor qasaariyay Premier League tan iyo xagaagii hore waana ninka ugu rigoor qasaarinta badan baa lagu leeyahay yaa waliba waxa la leeyahay ciyaartoga Martial ayaa xalay shuutkii ugu horeeyay uu turay gool ku dhaliyo waxa noqday ciyaartoga 13aad oo kottan gool ugu dhaliya Manchester United tartamada dhan 13 ciyaariyan baa taariikhdu Manchester kottan gool u dhaliyay baa lagu leeyahay kan waa kii 13aad buu xaalad sidaa ku noqday marka waa ka iyo Arsenal ayaana sidaa ku waxay ku tahay kaalinta labaad ee Premier League markii ugu horeysay tan iyo 22kii January 2017 yani Arsenal oo kaalin labaad joogta Premier League waa markii ugu horeysay lagu leeyahay tan iyo January 2017 iyo waliba labadan kooxood oo qura unbaana ah labada kooxood ee guuleystay ciyaarahooda ugu horeeya balse isbuuca dambe way kala bixi doonaan labadoodu mid ayaa booska reerka u hari doono guuleysa doona
marka xalay reer Manchester waa lagu dhagayo goolka iyo goolka ay galeen oo war arki doona isbuuca dambe cid loo qabayo war Arsenal oo reer Liverpool waxay leeyahay ma taqaana war kuwaas waa iska Arsenal iska bulukeeti waan ku raaxaysanayna bay leeyeen war iska jira Liverpool oo Arsenal Arsenal shiid hormaan u maleeynaa iska jira jooga yaa iska jira ayaraha iyo warkoodii ayaanu soo qaadan doonaa markan Usmaan Qabaar waa dhaawacmayo taas waxay ka dhigaysaa Barcelona in ay hadda haysan wax ciyaartoy ah maxaa yelay oo weerarkooda iyo kooxdooda la guuleysta sababtoo ah Usmaan Qabaar waa dhaawacan yahay Messi waa dhaawacan yahay Suarez waa dhaawacan yahay Barcelona xaaladeedu waa allow sahlo marka abu Neymar wuxuu leeyahay aba maad aragtaa kuwii telefoonka iga soo baqbaqayaan maxaan u sameeyaa abe aba kuwii way soo wacayaan maxaan sameeynaa yaani hadii Neymar hadii Messi dhaawacan yahay oo Suarez dhaawacan yahay Usmaan Qabaar ebel buu qabaar buu hayo mid dhaawac badan weeyaan oo inaan wax cunaynin oo inaan inuu noolaado rabin ee khamsha khamsha la cunay aan shub iska dhigeynin maxuu rabaa waa ka yinaa ruuxu leeyahay aabo nimankii dhaawacba wada galay oo saddex nin baa ka dhaawacan yaa waa isoo baaqayaan maxaan sameynaa aabo nimanku way ugu waalanayaan waa ka ilaa maantana soo garaacayaan telefoonkayga waa ka isaga yaa fiwada hadlaya ayaa kolba ku dhahaya inuu Barcelona baa isoo wacay inay marneeyay ugu hayo aabo maxaan sameeyaa marka in saddex rusnin ay ka dhaawacay Barcelona ma aqaan waxba Barcelona dhahaya Neymar qaato maxay yahay xaaladda isku maanay sabo rag baa ka dhaawacmaya saddex nin baa dhaawacan Usmaan Qabaar ku dhaawac kama maqnaado markasta saa u dhaawacay iyo shan isbuuc ayaa la filayaa baa lagu leeyahay inuu garoomada ka maqnaan karin ninka kanu ninkan dhaawac baa dilay waa markii lixaad uu ninka Frenchmanka ah uu dhaawacmayo intuu Barcelona la jooga lagu leeyahay tan markuu ku soo biiray kooxdan waxaana ninka kanu uu garoomadu ka maqnaaday dhaawacyis marka la isku daro 228 maalmood dhaawacii ugu dheeraa 100 maalmood buu garoomada ugu maqnaa 120 ciyaaray 120 ciyaarood oo lagu talagalay inuu kooxdu ciyaaro kali 66 ciyaarood buu ciyaaray marka ninkan lacagtiisa 120 milyan oo qasaartay weeyaan hob aragti waa dhaawacan yahay marka ninkan ma nin raba shaqo waa nin alminta diida cunug yaro tababar diidayna waa yahay ma shaqaystana waa yahay maan la wad ciyaar fiican maanu ciyaarin war makii maalin dhaweed sii galab galabka waa sii dhaawacmay kala aan baa idin dhaanta iskaraaf Usmaan Qabaar shaqo ma rabiyo waa ka dhaawac baa dilaya waa markii lixaad xirfadiisa Barcelona dhaawacmayo marka in saddexda nin ay dhaawacnaadaan Barcelona waa loo yaabaa ciyaarta soo aadaro hadda Neymar la keenin waa ka Neymar dhaayo cidii waa isoo baaqayaan hadda warka ugu dambeeya waxay leeyihiin Barcelona ama habay ku doonaysaa ciyaartoga Neymar dalabkaas waa laga soo diiday baa leeyahay oo ah in marka hore Barcelona ciyaartoga ama ku qaadato kadibna xalada dambe ay gaadato laakiin warar ayaa waxay leeyeen Barcelona waa laga soo diiday dalabkii ugu dambeeyay xalay dirtay inkastoo wali leeyahay madaxweynaha Barcelona iyo xubno ka tirsan Barcelona ayaa wali Faransiiska jooga oo doonaya oo rumaynaya oo beeninaya warkii sheegaya in Barcelona ay Messi basareynaya mooyaane oo inuu ciyaartoo rasmi u doonin marka Barcelona ilaa hadda isku dayay Neymar laakiin dalabkii ugu dambeeyay oo ahaa in amahay ku qaataan xaqiiqda dambe dib u gataan waa laga soo diiday lagu leeyahay laakiin saddexdan in oo dhaawacmay Barcelona waxay ka dhigan tahay in aad loogu yaabo balse warkii ugu dambeeyay kasoo baxaya maanta talyaanigu ayaa sheegaya hadda tartanka ciyaartoga inay gacanta ku hayso kooxda kubadda cagta Juventus Juventus baana qarka u saaran baa lagu leeyahay Neymar inay ka garab ciyaarsiiso master Cristiano Ronaldo waxaana warkii ugu dambeeyay leeyin Juventus ayaa tartan ku soo gashay iyagu baan ugu cadcad sababtoo ah waxay diyaar u yihiin 95 milyan balas Dybala diyaar u yihiin oo waana dalab ay aqbali kartaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee PSG marka tartankii Madrid iyo Barca ku jirtay waxa maanta hoggaaminaya lagu leeyahay nimanka Juventus oo Achusta Asayd Al Achus horeyay hadii lagu Neymareeyo oo lagu Cristiano Ronaldeeyo oo yaay war meesha kooxba ku dhan 95 milyan baan u haysanaa Al Achusta balas Dybala war PSG naga aqbala dalab kaaba loo dirbiishii laga yaabay inay tiraado aqbal oo ciyaartoogina sidaa uu Barca ku dhexmaro kugu garamaran waa laga yaabaa waariyaha Juventus war maxaad ka rabtaa nimankan masaakiinta ah iyaga Neymar Neymar uu ku dhacay war ragba u foolanaya oo 9 bilood u foolanaya 9kii dhaafay 10ay dhaafay 12 ma lagu dhala horta 13 macquul maana u maleyna kaas ilma ka weyn waa muxuu rabaa kaas inta muxuu loo rabaa Ilaahay amarkii war marka niman baa u foolanayo Neymar Neymar uu ku dhacay maxaad sida u yeelaysan hadda Juventus baa tartanka xoog u haysa lagu leeyahayo walow madaxweynaha Barcelona isku dayo wali Neymar inuu qanciyo marka Barca dhaawac baa galayo Suarez ma jiro Messi ma jiro Usmaan Qabaarna waa kaas oo ma shaqaysta weyn Ronaldo ayaa isna tababar ku soo laabtay waatan maalin idin sheegayo waxay ku kala xirantahay xaajooyinka Messi xaajiye fiican ma qabo waxa weeyaan maad aragtay maalmo Ronaldo wuxuu ciyaartu daawanay isagoo loo masaaj gareynayo halka dhaawac uu ka dhaawacayay loo masaajeynayo ayuu ciyaartii Liverpool iyo Chelsea daawanay waatan indiri labada nin waxa garoomada ku soo hornoqo doona ninkii haajiye fiican haysta ariga ruska shaqo marabtid odayga ma taqaan kama duceyst baan u maleynaya waa ka Ronaldo Valfiri gabadhii maxaa leedahay Georgina Rodriguez waa ka isagoo ciyaar daawanay maalin dhaweeyay halku ka dhaawacnaa u daldaliigaysayo Ronaldo soo dhigay baraha bulshada everyone wuxuu yiri wariyaha Ronaldo qof kasta kula joogo nasan iyo yiri maxaa yeelay xataa gabadhii adoo ciyaar daawanay xataa ii riix baad leedahay
adigu darbo tobar ku soo laabtay Cristiano halka Messi wali aanu tobar ku soo laaban ba leeyahay oo mana muuqdo Messi inuu diyaar u noqon karayaa uu leeyahay ciyaarta Betso Messi tobarka buuxda tobarku buuxa dib u baan soo laaban xil Ronaldo tobarku buux ku soo laabtay oo waxa la yiri ninkii raaliye hela raganimo ku faana raaliye fiicanki haysta raganimo ku faani karayaayo waka Ronaldo fit ay ka soo rigtay xajiidiisi ruska waa laga yaabayahay waniil waxa ku hoggaaminaysa gabadh Ronaldo qabo maxay odogii ku soo dadaashay hadda tobar ku soo laabtay kii kale ilaa hadda tobar ku soo laabay walaayaba ayaraha ayaa sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta ku soo qaadanayna waxa kamida xaalay Brookbariga oo uu qasaaray dilba lagu hanjabay leeyahay midab socon waa lagu sameeyay waxay dadku qaar magistrates ku leeyeen war gurilaha bariga oo aan laga qasaariyo gurilaha mid yar daayir madow oo weyn waa naga qasaariyay leeyahay rigooraha waliba qaar kooda dilba ugu hanjabeen xaalay markuu rigooraha ka qasaariyay Neville iyo kuwa kale oo Manchester kamidna aad bay ugu caroodeen Brookbariga oo ka inuu u diido ninka liraado Rashford oo isbuucii hore dhaliyo wuxuu Neville leeyahay wadmaad aragtay Rashford isbuucii hore waa kii gool ku dhaliyay waxay buulay ninka ka wasiyo tobaran waxa ficneyd buulayahay intan u ciyaartu bilaaban inuu ciyaartu rigooraha tuurayo soo go'aamiyo marka Manchester waxay leeyeen warnin caraysan oo inuu kooxda ka baxray dad goor noogu dhiibteen laga yaab inuu leeyahay war ma idin rabay kooxda kaga fasaxa bogbo marka aad baa lagu kacsay yahay kadib rigooriyu ka uu xalay qasaariyo oo meshi bashuway ayaa laba gool dhaliyay Rudiger ayaa tobar ku soo laabtay yaani ciyaaraha ku soo laabtay Manchester United saddex ila tan jirkooda bay ka badiyeen Chelsea saddex ila tan jirkooda Frank Lampard ayaa daamanay wuxuu isleeyahay wariyaha wariyahan dabaalka mu ka fiican ayuu isleeyahay mid ninka yiraahdo Abraham iyo maxaa la yiraahdaa Jarudo waa ciyaar saddex ila tan jirada Manchester ay ciyaarayay iyo saddex ila tan jirada Chelsea ciyaarayeen Bishwaye uu laba gool dhaliyay Rudiger uu ku soo laabtay ciyaarta uu ciyaarayay Frank Lampard uu daawanayay markuu Bishwaye uu labada gool ciyaarta dhaliyay Chelsea baana saddex gool war Liverpool bay ka badiyeen maaha Manchester saddex ila tan jirada Chelsea iyo saddex ila tan jirada Liverpool baa ciyaaray dhalinyarada yar yar markay ciyaarayaan waxaa lagu tijaabsaday ciyaartu ka dhaawacan sida Rudiger oo kale xal waa ciyaaray Bishwaye oo kale laba gool buu dhaliyay marka Lampard wuxuu arkayaa laba nin oo muhiimad ku soo laabanaya dhawaan oo soo ciyaari doona marka waliba Mish Bishwaye wuxuu isleeyahay armuba ka roon yahay kuwa hadda weerar ku jooga ee Jerud iyo kii kale muxuu ahaay madax xirka Abraham Sturgeon diyaarad buu qaatay ama u raacay transport halka buu ugu wareegayaa kooxda Turkiga ayaa qaadanaysa ciyaartu gulaasay jirka ah ee Liverpool iska fasaxday oo ciyaartu ayaa ka tagay Istanbul waxaan ugu wareegayaa kooxda transport waxa kale oo ugu muhiimsan ciyaaraha maanta Alexandro Lacazette iyo Berg Aubameyang waxaa loo balan qaaday in mushaarka loo kordhin doono haddii Arsenal sanadkan ku soo celiyaan Champions League waxa la yiri labadiinaba labadan in ay goolasho dhaliya haddii kooxda u imaamadaan oo aad khamisleed ka soo saartaan oo aad arbacii talaadii ku soo celisaan oo Champions League ku soo celisaan mushaaradka aad qaadaan waalidiin badan ayaa la yiri hadda waxay ka mid yihiin ku ugu mushaaradka badan kooxda Arsenal ninka liraadu Lacazette kale wuxuu qaataa 104,000 isbuucii 200,000 waxaa qaataa isbuucii Aubameyang waxaa la yiri dad kooxda Champions League ku soo celisaan sanadka kanu oo aad meelo fiican ku dhameysaan sanadka mushaaradka waalidiin kordhinaya marka labadani waa la soo kaciyay waa Liverpool iska jira nimanku mushaaradkoodu waa ku xiran in isbuuc dambe idin waalaan haa waxaa la yiri dad sanadkan nagu soo celisaan Champions League mushaarad baan idin siinayna waryaha iyo siniga muxuu ku tooran yahay waxba kuma toornay maxaa yeelay 14 ciyaarood baanu Manchester gool ugu dhalin Premier League waana muddo 8 bilood ah kadib ciyaartii xalay oo la bedelay sawan wali goolna dhalin oo gool caawin waxay ka dhigan tahay wiilka la yiraahdo Yeslingaad iska gabgablayn iska roogoonka saga dhir ordaya waxa lagu leeyahay 14 ciyaarood oo u dhiganta 8 bilood wax goolna kama dhalin Premier League wax gool la kamaan u caawin ninkan markii ugu dambeysay ee uu gool caawiyay waxay boxing dhigay ciyaarta Hosfeld waxa la leeyahay marka ninka kan ee liraado Lingard waxa uu ku ceebaysan yahay in uu wax gool u dhaliyo Manchester wax caawina u sameeyo muddo hadda laga joogo 8 bilood oo u dhiganta 14 ciyaarood ciyaar kasta oo tan iyo marka ciyaarba lagu leeyahay wax caawin goolna lagama hayo 8 bilood ninka hal caawin iyo hal gool laga leeyahay shaqa marabiyo waariyaha midka cimaamad ma lahan ninka la yiraahdo Lingard baa la leeyahay dhan kalena tababaraha Solskjaer baa cadeeyay Manchester inay arki doonaan xaaladda ciyaartoyga Sanchez oo hadda qarka u saaray Inter Milan ku biro mar la wax laga weydiiyay ciyaartii xalay ee Manchester kuftay ee 2-2 gashay ayaa waxa uu warwaa gool iyo goolki gashay ayaa wuxuu tababaraha kooxdan Manchester u cadeeyay inay arki doonaan xaaladda ciyaartoyga Sanchez muciida soo aadan iyadoo suuqka dhiibsiga uu xirmayo 2 September
diyaar baan u nahay buu leeyahay Bellingham Aubameyang ka hor kulanka Arsenal ay la ciyaareysa Liverpool walle wal isku sii bira garaacanaya waa labada kooxood ee qura ee badiyay labadooda ciyaar ugu horeeyay Premier League Arsenal Liverpool oo isbuuca dambana wareejiri doona way saxayaan wuxuu sanadkan u leeyahay Aubameyang waxaan u tartami doonaa Premier League diyaar iyo nus baan u nahay buu leeyahay diyaar baan u nahay buu leeyahay sanadkan inaanu Premier League u dagaalano oo aan u tartano marka labada ciyaartoo kan Aubameyang wuxuu leeyahay shaqo baan sanadkan naga go'an Lukaku waxa la leeyahay maalin kasta message buu soo diraa ama fariin buu soo diraa ciyaar tuu isku kooxda ahaan jireen Alexis Sanchez ee Manchester jooga wuxuuna ka dhaadhicinayaa baa leeyahay inuu kula soo biro kooxda kubadda cagta ee Inter Milan waxaana u sheegay talyaaniga inuu ka fiican yahay halka Manchester uu joogo ciyaaraha waxa kamida war Balotelli si weyn oo hagaajisnimo loo soo dhaweey markuu ku laabtay kooxdi magaaladiisi Brescia hooyada wuxuu yiri markaan u sheegay inaan Brescia ku soo biirayo magaaladeedii ku soo laabanayo hooyada way u isii wulayay Balotelli Balotelli ayaa loo dhiibay lambarka 45aad oo ka soo xiran jiray kooxaha Liverpool iyo Manchester City iyo Master Balotelli marka wuxuu ku soo laabtay talyaaniga kooxdiisa Brescia bana sida haliyay oo kale u soo dhaweeyay ninku war waa Cumad iyo Shaba Gary Neville iyo Jamie Carragher waxay xalay wax falanqeynaya ciyaartii derby waa ciyaartii Wolves iyo Manchesterna waxay cadeeyeen halka Man City ay daciif ka tahay sanadka kan oo ay kooxaha Premier League ka garaaci karaan kooxda City yaani sad qof kasta ma jecla sanadkan si toriyal ku qaado maxay 3 sano xiriir ah waa ceeb iyo maradhaco war meesha iyaga baa iska la leeyahay hadaba Jamie Carragher iyo Gary Neville ayaa isku raacay Man City hal meel lay jirtay ka jilcantahay oo ay kooxuhu Premier League kaga faa'iideysan karaan markay la ciyaarayaan si u garaacaan waana kubadaha sit space loo yaqaano Man City haddii geesaha kubad ugu ka keento ma celin karaan oo kubad iska difaaci karaan sit space waxa la yiraahdaa laanjooyinka geesaska laga keekeeno ee la soo dhaxdhiga goolka kubadahaas madax oo kale Man City ku dhibanta in laga dhaliyo yaani way in difaacadu ku dhibanta todobaadkan mawruuba inta badal ku soo galay hor ugu dhaliyo goolo marka waxa leeyahay meesha ay daciif ka tahay City barta waa kubadaha sit space ka oo kambari baa joogi jiray nin waayo araga oo xataa ciya qatar ahaa oo duu kooxda ka tagay wali waxa la leeyahay City bay sidee ku dhibban tahay yacni ku dhicisan tahay haddii geeska uu keento maanta dhamaan sida darbad leed ku wado oo laan jooyin ku wado waa ka dhalanaysaa lagu leeyahay marka laan jooyinka u badiya karoosida u badiya City bay si waxa la leeyahay kubadaha koornaha laga geeyo geesaha laga geeyo garbaha laga geeyo way ku dhibadeen baa lagu leeyahay kolmo waxaan u maleynayaa City way u xisi doontaa ciyaartooga Fisher Company maxay wuxuu ahaa ciyaartoy dabada ka haran jiray ciyaartooga City mar walba sadduwaadkan soddon isku day bay sameeyaan laba gol bisay ku dhaliyaan haddu Company joog la mid aanu dhicileen Company sanadkii hore Man City oo Real ku qaado asaga ka masuul ahaa maxay le maalinta ciyaartooda dabadu ka haran jiray haranti ku dhufan jiray u dhig jiray wariyaha ciyaarta natiijada aanu ciyaarno oo aan guuleysano oo aanu dagaalano dhiranaantaas ii dhigilinti Company Man City u xisi doontaa waxa yiri sida ka Gary Neville aan braade ninka Geeks diiraado wuxuu yiri Man City way u xisi doontaa dardarti dagaalkii dadaalkii dhirigelintii Fison Company maxay isaguba ahaa midka dabada ka haran jiray ciyaartoo City u dhigi jiray wariye aan guuleysano oo aan dagaalano kolmo wixii si doonta spiritkiisa faraha badna Company waxa uu leeyahay marka ay leeyin labada legend Neville iyo Carragher waxay leeyihiin waa in Man City lagu dadaalo City Spacedo geesaha kubada looga laada waa meesha daciifka ka yihiin war marka mucaarada oo sida yeelay Man City marka la ciyaareysan xitaa waa kaayo taageerayaasha labada koox ee City Tottenham ayaa isku dhacay isbuuc markii ciyaar soo dhamaatay markii gool laga diiday City VAR ka diidayo dagaal bay banaa ku dhaxmar baa leeyahay booliska soo dhex galay xataa waxyaabo ugu miisan ciyaarayna waxa maanta kamida Neville ayaa aad u amaanay ciyaartooga City ee Kevin De Bruyne wuxuu leeyahay De Bruyne markaan daawanayo wuxuu isu xasuusiyaa uu leeyahay saaxiibkiigii Manchester ila ciyaari jiray iyo saaxiibkii Liverpool uu ciyaari jiray ee Gerrard iyo David Beckham wuxuu leeyahay waa nin aad u qatar badan oo hal abuur badan oo laadad badan buu leeyahay mararka qaar markaan daawan uu leeyahay De Bruyne wuxuu indhihi ka dhigaa uu leeyahay mid kala warwareejiya wuxuu xasuusiyaa uu leeyahay Beckham iyo Steven Gerrard waxa kale oo uu miisaaniyana maanta ciyaaraha ciyaartooga Arsenal ee baryaha la nacay maadaama Arsenal isku heshay Luis iyo Bastos Arsenal waxay fasaxaysaa baa lagu leeyahay ciyaartooga Shaqra Mustafi ama way ku fasaxayaan oo Roma bay siinayaan baa lagu leeyahay waxa kale oo uu miisaaniyana maanta ciyaaraha Samadan waa diidi baa leeyahay inuu qayb ka noqdo heshiiska ciyaartooga Neymar lagu la soo bedelanayo waa ninka kali aqbali karta lagu leeyahay maadaama dambeyd midig u baahantahay kooxda PSG Samadiya wuxuu leeyahay anuu ma baxay heshiiskaas qayb kama noqonaya lagu leeyahay war xaaladda Barcelona waa ku xuntahay intay Neymar Neymarayneyso Samadiya heshiiska qayb ka laga dhigi laa xataa waa diidan yahay baa leeyahay xilli madax ka tirsan Barcelona madaxweynaha ku jiro ay Faransi ku joogan walow Juventus hadda tartanka ku cadcada baa leeyahay oo ogoshahay oo ay ogol u tahay in 95 milyan ee Dybala isku daraan wow Messi ma aha ciyaartooga adduunka ugu fiican ma ahanba ma aha Messi ninka adduunka ugu fiican yaa maxaad u xaraawaysaa wariyaha Caroni wariyaha si warbaan kugu wada anuma dhihin waxaan dhahayaa
كاماتشو او اه نين ريال ارجنتينا وانا تاو بريو ورا كوخ ريال مدريد وحو لا يهي كاماتشو هادي ارجنتينيان او تاي او ادان كو غوليسن كوبكا ادوكو مارك ما بتيد بولاي خديق اوغو فيعان تاريخ كوبدا عقتا ماني دي كارتين بولاي ميسي واحد خديق اوغو فيعان كوبدا عقتا هادان كو غوليسن بولاي يهي كوبكا ادوكا تاو بريو هوري ريال مدريد جوسي انتوني كاماتشو ايا عديه ميسي ان وهين خديق اوغو فيعان دونيدو sababtoo ah uu leeyahay haddana ma ku guuleysan koob adoon ma noqon kartid buu leeyahay ciyaariyahan ugu fiican dunida odagii bay marada kariidayaan sorry messi wuligi koob kuma qaadin oo weyn wadankiisoo way ka inkaariin qaadida koobki wadankiisoo odagu marada ka dhacaysa marka kaagu waxa leeyahay haddana koob adoon qaadin ma ba dhigi kartid baa leeyahay waxaan ay kama ku fiican dunida ma ciyaarihi maanta waa kayo waxa soo karo wanaagsan doono ciyaar iyo kribsi ku saabsan abe yaqo iso baqbaqayaan kuwa kan abe wuu iso baqbaqayaan kuwa kan barshi wuu iso baqbaqaysa neymar ya baqba igu diriya buule war ha ka qaban dhaaf ha ka qaban abe war ninkii suwaris ba ka dhaawacmay neymar waxa ka dhaawacan suwaris ba ka dhaawacan oo messi ka dhaawacan oo usman qabara ka dhaawacan abe cid ugu waalanayaan maxaan sameeyaa dhaaf ha ka qaban wiilkayga iyo has ka soo baqbaqaan shaqo ma rabaane hadii sal lacag badan la iimaanin توكتين توكتين لما ربع إسكت دافع به مش نافيا عن أو إذا تينا كوتشر تاني إسكت أدينا إلى هو جمعنا ساكن دجاج رونالدو ما كجرب عيار تدوي من قطة إسكت دافع إسكت سوا بقاني شق مرة بني ما كاسه شيدا نهائي إيو لعجن سود دينسني نبي كوه يان أب والله كون حتى أضج يا إنه سوا عيان أم لين يا أضج حتى ويسوا عيا وراها كمان بلي هاي بار شو حالة دي كوحن تهاي نو سواريز نو ميسي نو عثمان سدحن بار داو عن نيمرنا تليفون كقلبك واقع أي كوا قراء عيانه أبي ما كنا هاي كونوا شق مرة هاي سكنا في واقع وين ركض دون نيمر هل كنت دم بيو أم هو ريال مدريد ويا أم هو يوفنتوس ويا أم هو برشلونة ويا يو وحين وراك سكر نيمر يا حالة كلا سبورتيكا مركز تكمل لك ريسان أما كنت داون دون تان شنو كنا كم سبورتيكا نبتقال